السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا تو على وناسن داوديش إذا قيمة بدن وملك السيدي كتشوكتان دافع الدنيا دا وحن نقول لنا عيد مبارك وحن نقول سوغنا اسبتال كجود مجالة هرجيسا وضد كبيشين كا اسبتال كاسيتشي فانو تشعلين المناسبة عيد الأضحى نقول لقب قادنو اسلام مركانا نقول صوبوك نقول في البسر رتيسا يوار كيسا يقول كيسا وكتشوكو اسبتال كجود مجالة هرجيسا إن بدنا نغمد وين عاف ما نغمنا الحمد لله رب العالمين إن بدنا نغمدنا وحشي فان سريرها iyagoo la soo ula soo dirsay xanuun ha yaraado ama ha weynaado ama muddo dheer hala jiifo ama muddo yar oo gaaban hala jiife xanuunkana Ilaahay baa keenay caafimaadkana Ilaahay baa keenay alxamdulillaah inteena caafimaad qabta waynaanu Ilaahay ugu mahadnaqno nimcada uu ina siiyay dadka walaalaheena ee isbitaalada ku jiifa ee xanuunada u jiifana ee xanuunku la soo dirsayna waynaanu munaasabadaha sidana kale munaasabada ciida waynaanu soo booqano isla markaana niyada u soo dhisno dadka xanuunsanaya iyo dhakhaatiirta halkaas ugu sugan ee habeen iyo maalin nasan isla markaana diyaar u ah inay dadkooda wadeegaan inaanu aanu fursad u siino inay salaamaan ciday jecel yihiin heladoodii waxay dhinacayga taagan dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta beeshinada waadkan jooga ku haya maxay hiday gacanta isla markaana saaka u soo kalahayday munaasabad ciida tahay inuu la kala qayb qaato isla markaana uu maxaan dhahdaayay caafimaadkooda ogaado isla markaana gacanta ku hayo isagaan ku soo dhaweynaya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولاليال أدو في عند هاي وحبي ما أنت أيت هاي وحنا وتجي يدي أهري إن أنا أشقى يبيش كحنا سنة يا دليل الله يا ما أنت أي نقطين أنا أبو فرصة تشانس كي يعصي ما أنت فرحة عيدة تلفشك قرن كسومالي لان وفرصة كوسين واركي أذكر شقين سكوك سو بغضو إن عيدة سلام يسيد ما شاء الله أدو تي في قرن كوس سلام يا waxaan salaamayaa hooyada amni maxamed xirsi islaantayda hinda islaantayda kala shukri ciyaalkayga iyo dhamaan wixii aad maqay magacayga yaqaan iyo beeshinada iyo madaxweynaha xaaskiisa baarlamaanka dhamaan ciidamada heeganka oo ah nabadgelyada taas oo dhamaan salaamayaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay waan kaaga mahadcelinayaa anaguna waqtigaaga sidaad noogu hurtay inaad maxaan dhahdaayay aad telefishanka qaranka halkan ka salaantid ciddaad jeceshahay madaxweyneyaasha ummadda somaliland ummadda reer somaliland iyo dhammaan ummadda islaamka meel kasii joogaan munaasabada ciidul adxadan awgeed insha allahu tacaala waxaan ka rajeynayaa in sanadkiisa inagu gaashiyo barbaaq bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo insha allahu tacaala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu idaa wadayaal ciid mubaarak meel kasta idin joogtaan markaan hinda waxay ka mid tahay dhakhaatiirta gacanta ku haya waadhkan isla markaana saaka usoo kalahay inay caafimaadkooda dadkan ogaadaan isla markaana ay ka shaqeeyaan wixii baahi ay qabaan dhinaca caafimaadkooda hinda aad baan kugu soo dhaweynaynaa ciid mubaarak baan ku leenahay ciid caafiya anigu waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka howlgala isbitaalka gaar ahaan waxaan ka howlgalaa waadhka ragga xumada inta badan waxaa noo yimaada dad aad iyo aad wallaahi u xanuunsanay ayaa noo yimaada weliba waa dadka aan odhan karo waa buur maxahday dadka buur faamiliga aba noo imaada markaas adeegooga waxaa noogu qabanaa kolay si hagar la-aana anagu aan odhan karno waa hagar la-aan baan maxay haday aad hawshinaadu gudataan markaas waxaanu maxay hayday aanu u qabanaa baahiyahooga kolle waxaan dabooli karnaa anagu dama wada dabooli karnaa laakiin wixii anagu aanu shaqsiyan dabooli karno waanu waxba kama hakranno markaas waxaanu aad iyo aad baan idinkana idinku mahadcelinaynaa TV-ga qaranka aad baan idinku mahadcelinaynaa aadna waad u mahadsantihiin howlahaadu haysan qaranka ciid mubaarak baan idin leeyahay sidoo kale waxaan kaga faa'iidaysanayaa fursadan qaaliga waxaan kaga faa'iidaysanayaa aan salaamayaa dhammaan faamiligayga meel kastoo ay joogaan iyo asxaabtayda waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan ugu horeysanayaa hooyaday aan aad u jeclahay iyo aabahay waxaan leeyahay ciidada ilaahay bashbashiyo barwaaqahay nagu gaadhsiiyo sidoo kale walaaladay baan salaamayaa dhammaantood meel kastoo ay joogaan sidoo kale waxaan salaamayaa faamiligayga meel kastoo uu joogo iyo asxaabtayda waan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak kulli caamamaanta bikhayr waa hagaag daawadayaal iminka waxaan la joogaa amaanu la taaganahay qof ka mid a beeshinada jiifa waadhkan xumada ee ragga ee cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa walaalo magacaaga mukhtaar cumar ibraahim mukhtaar oo annaga oo maxay hayday telefishanka qaranka kugu yimi sariirtaadii isla markaana adigoo xanuunsanaya waxaanu ku rajaynaynaa caafimaad iyo inaad ka kacdid adiga iyo beeshinada kale halkan joogaba annagoo fursadaa ku siinaynaa ayaad jeclaan lahayd heladaadii qaraabadaadii asxaabtaadii inaad maanta salaantid halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday
annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay caafimaadna waan kuu soo rajaynaynaa adiga iyo beeshinada kale halkan kugula suganba tahay daawadayaal xamsi wuxuu ka mid yahay beeshinada jifacis ee isbitaalka guud ee magaalada hargeysa gaar ahaan waadhka ragga ee xumada waxaan jecelnahay inaanu fursad siino oonu sarirtiisa ku soo booqanay xamsi uu ku soo dhowo telefishinka qaranka ciid mubaarak baan ku leenahay assalaamu calaykum idinkii dhammaantiinba inta halkan joogtay inta soomaalida oo dhan meel kastay joogtayba ciid mubaarak baan leeyahay mar waxaan leeyahay anugu maanta ku afar baan jiray halkan intii ka horreysna deniska caafimaad qaba haatanna imika waxaa igu dhacay xanuun yar oo xumad marka hore iga bilaabmay imikana waxaan imika intan waan iska bogsaday imika insha allah waxaan leeyahay nabadgelyo annaguna walaal caafimaad baan kuu soo rajaynayna waa tahay daawadayaal weli cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa ayaanu ku suganahay islamarkaana dadka beeshinada ee jifa waa dharka cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa ayaanu jeclay munaasabada ciida inay nagala qayb qaataan iminka waxaan joognaa waadhka jajabka ee dumarka ee cisbitaalkaasi waxaanaan la joogaa mid ka mid ah beeshinada cisbitaalkaasi ku sugan walaalo ciid mubaarak ciid mubaarak walaalo annagoo kusoo dhaweyneynaa islamarkaana caafimaad ku rajeynaa telefishinka qaranka soomaaliland baa kusoo booqday sariirtaadu kugu soo booqday isagoo fursad kuu siinaya inaad eheladaadi qaraabadaada asxaabtaad islaantid magacaaga iyo weliba ciddaad jeceshayna islaantid tirig baa laydhaa haye waladana wala alxamdulilah ilaaha kugu wadiya jeceshayna islaantid waxaan salaaday soomaaliland xamdulila wala salaamo haye ciid wacan eheladaada iyo qaraabadaada dhammaantood wala salaamaya haye haye ciid mubaarak baad leedahay adi caafimaadkaagu imikuu fiican waa fiican aad iyo aad boqolkiiba boqol ilaahay kuugu wado amiin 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 waxaanu weli ku guda jirnaa cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa iyo bukaanka jooga iyo dhakhaatiirta isla u shaqaynaya saaka usoo kalahay munaasabada ciidda inay u shaqeeyaan halkay ciidi lahaayeen ee caruurtooda iyo reerarkooda la farxi lahaayeen ayay waxay ka doorbideen inay dadkooda u shaqeeyaan isla markaana ay dadka bukaanka caafimaadkooda ogaadaan waadhkan aanu joogno dhakhtarkii joogay ee bukaankaasi u shaqaynaya ayaan jeclay markaan inu kusoo dhaweyn bismi illahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa maxamed waarkan waxaa la yidhaha amis wan waa waarka jajabka ee ragga ee qalliinka iyo jajabka kaleba waa la qalaa biraha markaa la geliyaa markaasay dhabeetana waxa weeyaan sida kalena waa loo kabaado waxaa la geliyaa b o b iminka in yar baa jiifta uu buuxsamaa kolkol sariiraha waa laystaba sugaa nin caddaanaa wax qala oo lafaha qala oo birageliya marka waaguna dee waa ciid wanaagsan weeyaan dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogaan meel kastay joogaan waa salaamayaa ummadda reer soomaalilan iyo ummadda soomaaliyeed ee muslimkaaba wixii muslim oo dhan baan salaamayaa dhammaantoodba waxaan leeyahay ciid mubaarak annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay hablaha ka shaqaynaya waadhkan ayaan jecelay iyagana inaan dareenkooda iyo cidday jecelyihin inay salaamaan baan kusoo dhaweeyo bismillah asalaamu alaykum calaykum waraxmatullahi wabarakatu ilahay baa mahadiska leh idin suurageliya inagana noo suurageliya madashan quruxda badan inaan iskugu dhimaadno alxamdulilah anagu waxaan ardayda joogta dhakhtarkan halkan sida hore laygu sheegay waa waadhkii ragga ee jajabka alxamdulilah dhammaantood wax xaalad serious tahay nooma yaalaan alxamdulilah waqtigayga waxaan siinaynaa dadka bukaanka ah maadaama anaga ilaahay caafimaadkana siiyey si gaaray si guud ahaaneedba waxaan ugu mahad celinayaa telefishinka caalamiga somaliland national t v ama telefishinka qaranka somaliland sidoo kale waxaanan marnaba hilmaami karin hooyaday macaaniya aabahay asxaabtayda walaalahay sidoo kale waxaan mahadcelinaya curadeeda sidoo kale waxaan si gaar ahaaneed ugu mahad celinaya madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi aad baad umahadsantahay bismillah assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu marka kowaad waxaa mahadiskala lacasa wajalay noo ogolaaday inaynu halkan iskugu nimaadno si farxad lehna ugu ciidno horta aad baan ugu faraxsanay maanta inaan la ciido dad bukaan oo dareen gaara ii tahay aniga intaan la joogi lahaa dad caafimaad qaba maadaama ilaahay aniga caafimaad siiyey waqtigayga iyo caafimaadkan hayo ilaahay siiyeyba inaan kaga mahad celiyo uguna tabarucaad u siiyo dadka bukaa
ان كنا عاويه ان اد واد بن سلام يتي في قرنك سوماليلان ان اد بد ما سنتي سفي عن انبا رشيد جلنسان ددكان بوكان كاد كدغيسان ني هايستان تلفزيون اي ودان او ان مخارداي مركستو ديرن او ان وريسانيا او كلاميد كلاميد ديغي ددكي عادي هاي سوونيي ان هلكان وخا كسلامي دمان فاميليكيغا صحابتيدا ادكستو موقيغي ان مغاغا بغرنيسو امد اسلامك مركستو جوبتو خلينا عيد مبارك عيد هيدين وعنات وارك كلا دوان aan isboqanayno dadka beeshinka yeela qof beeshinaya in imkana la jooga jacaylay ciidu salaam iyo magaciisa ina weydiyo aniga waxa leeyahay abdu qodax waxaan salaamaya dhamaan wixii inta muuqayay magacayga taqaana ciid wanaagsan ma leeyahay dhamaantood iyo dadka muslimiinta ba anagu ma aanan deeso ciidina waan tabanaano waxaan wada jajabiyay dukaanka bahalka leeyahay baabuurta ma arad waasan u tijibi dadkan waxaan leeyahay baabuurta hargeysa ee dadkan waxaan kan u jabeeyay kaas u jabeeyay kaas u jabeeyay waxa wada tijibi wax weeyaan dukaanka bahalaha la yiraahdo dadkan waxaan leeyahay bahalaha in laga qabto dukaanka leeyahay kaantaroor loo sameeyo taasan ku faraya magara insha Allah dhamaantii caafimaad baan idii soo darajeynayna intina xanuunsanayse waad ka jirtaa magaca waxa leeyahay maxamed nuur abdi eeladana waa baabuur bajiroon sigta ka jabanay waxaan salaamayaa intii islaanta islaamka ayaan dawladda Soomaaliya waxa islaam meel kasta joogan buu salaamayaa ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak waxa weeye ciid mubaarak dhamaantood in xaj jooga iyo midba jooga dadka islaamka salaanta islaamka qiimaha badan buu salaamayaa annaka barbe shukuu soo dhaleeyay walbada ay soo buska qabaan inta shalay la kabay mid daraad la kabay mid muddo hore la kabay qaar tan qashadood badan tahay alxamdulillaah ilaa baan ku mahadnaqayna ay Allah keenaba ilaa baan ku mahadnaqayna waxaan kala salaamayaa eelkayga mid aan dhalay mid la dhashayba wayay madaxweynaha Soomaaliland anagulaad baan ku salaamayna caafimaad baan ku soo rajeynayna adiga iyo dadka kale waarka kugula suganba waa tahay daawadayaal ciid mubaarak dhamaantii baa daawadayaasha daawadaya telefishanka qaranka Soomaaliland waxaan ku suganaa isbitaalka gudaha magaalada Hargeysa sidaad horeba u daawanayseen waxaan imka joognaa waarka qalliinka ee ragga ee isbitaalkaasi guud ee magaalada Hargeysa inanta ka masuulka ah ee u shaqeynaysa dadka beeshinka yaala waarkan ayaa jecel inaan ku soo dhaweeyo walaal magacaaga بسم الله السلام عليكم مقعيق وهدان احمد هيا دما وحن لي عيد مبارك متى عالم كتوكتا مع بوكان كما شيء هذا بوكان كساك واحد سوك الله دينا دد كم بوكان كاد وشقي سيد حالة دا عاف ماذا قواتي ساك سي ساك عاد بوفي عين الحمد لله واحد مدية قلب تركوغين ايدي يا سي مور الكوغو ساكي يا عاد بوفي عين انا قلنا واجبات كيجي من قبضون انا نبايشن كعاونا iyo jacaylaha markay taa family-gaagi asxaabtaadi waxaan salaamayaa dhammaan family-gaaga ugu horeen hooyaday macaan Saad Cabdi Jaamac abtigeyga qaaliga ah wadanka gadar joogan la ciid wanaagsan dhamaantood yeenti magacayga muqay garnaysaa dhamaantood baanagna ciid mubaarak baan ku leeyahay aad baan ku mahadnaqay maadaama u timaadeen isbitaalka bishnidii maralka u dhisaysan imika daawadeel waxaan la joogaa qof beeshina oo chief awardkan waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo anagoo kula ciideyna telefishanka qaranka sirtaadu kugu yimi wuxuu jecelahay inuu dhamaantii beedin la qaybsado munaasabada ciid aladha walaal magacaaga iyo ciidda jecelshay inaad halkan ka salaantid anagoo fursad ku siinayna walaal magacaygu waa Meeradan Caalin waxaan jecelahay inaan salaamo umada Soomaaliland dhamaan magacayga muqayba garnaasay anigu waxaan ahay beeshina chief hospital gaarisa jiraa doon caafimaad ku fiican yahay ee dhamaantood waxaan leeyahay ciid caafimaad dhamaantood annagu ciid mubaarak baan ku leenahay adiga dadka kale beeshinka kula joogana caafimaad baan dhamaantood beedii soo rajeynayna insha Allah ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak haye magacaaga magacayga waxa la yiraahdaa Faisal Abdi Qali yaa dooni samanta inaad ciid mubaarak ku tiraahid eheladaada iyo qaraabadaada iyo asxaabtaada haa umad islaam ku dhammaan salaamaya dhammaanteed ciid mubaarak baan leeyahay annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay ruux abdillaahi ruux halkan cusbitaalka ayaad ku sugan tahay waa hawl caafimaad baad joogtaa waan ka dhaqaaqay ragga madaxa ka xanuunsaday oo saddexa yaan hayay dan lay noqday imika mid un baa halkan jooga dawaday qaataan dambigiina Allah dhaaf xagga waxaan ka salaamayaa tigi shabcaan maxamed ismaaciil
وأوبي محمد عثمان جدال أيدي أرتاء أنا عواري حقين وحنك سلام يا أبهي بشير عبد الله رابطي حق وحنك سلام يا أبتي عمر محمد عثمان جدال حق وحنك سلام يا أبتي خضر محمد عثمان جدال ولكن أبكر صديق عيديد حسين عينك سلام يا حقن وحنك سلام يا أليركي سلام يا أذكر كلام حمد خالدي حاجة وحنك سلام يا إددي شنديا حاجة وحنك سلام يا حاجة وحنك سلام يا ورتي هيدو وحل هذا عو حسين عرب عو يا سلام ساساك وعيد وحن سلام يا هو يدي وحن سلام يا أباي يا ولالاي يا بريراي يا إدوينك يا إياشي يا وياشي يا نابعاشي يا نابتياشي عينك سلام يا daawadayaal intaas ayaan barnaamijkaasi ku soo gabagabeynaynaa idin wada daawanaysay inaan ku booqanay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa dadka beeshinada ee bukaan jiifka ee halkaasi u jiifa xanuunka qof walba waynu soo duceynaynaa inta xanuunsanaysa ee halkaasi jiifta intaana caafimaadka qabta iyo intaas xanuunsanaysa Ilaahay bogsiyana waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inaan ku gaarno bishbashiyo barwaaqo intaasan barnaamijka ku soo gabagabeynaynaa khadar xanaan oo dhinaca kamaradayaniga asii waxaan idinkaga tagnaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh